بسم الله الرحمن الرحيم لو مر كلا يا معلم محمد شامع يا 10 انا قلت لك ان لقى فايديستو او كسابسن ريكفري ميديا كرييتور ان واخا لو ييرو باك اب محمد بهانا ريكفري ميديا كرييتور يا حقان كهليا بالمرك هو ان كنتس ميش اللي كهليو ريكفري ميديا كرييتور ريكفري ميديا كرييتور واحد كيلي سينا هلكن ستارت بدنك تابتن dabadna halkan aad ka yeegatid laptop-kaaga haddii uusan lahaynna inaad u ku qoratid oo iska qortid recovery uu ku soo helaya dabcan wakaas recovery media creator aan ku dhufto badhanka waxaan iska oranayaa yes wax yar baan sugayaa dabcan wakaa isoo baxay Toshiba recovery media creator Toshiba halkan noota kugu qoran kaaga muuqata laptop-kan aan ku sameynayo recovery ka qaadayo ayaa Toshiba ah shirkadda Toshiba tahay dabcan waxaan uga baahanahay recovery media creator haddana isweydiina waxa weeye oo aan maxaa ku khasbay inaad isticmaashid recovery media creator software-kan waxaa loo isticmaalayaa in computer-kaaga ama laptop-kaaga aad kaga qaadid backup backup muxuu ii tarayaa tusaale ahaan inta badan waxaan arkaa maalin kastaba dhacda oo laga yaabo in adiga laftigaaga casharka daawanaya inaad aragtid la kulantid ama adiga bay kugu dhacday qof kale ku dhacday aad aragtid computer baa la tirtiraya ama laptop ama la dhaqaya ama la format gareynaya dabadna marka lagu duubo kasoo qaad Windows 7 ama Windows 8 lagu duubo waxaa laga yaabaa qofkii marka computer loo dhaqo in la waayo driver-kii salaam qofkii inuu ku yiraahdo computer-kaygi markii hore uu shaqeynayay laakiin markii aad dhaqday kadib codkii computer-kaygi uu shaqeyn maayo sound card-kii ma laha samaacadii ma joogaan waxaa laga yaabaa inuu ku yiraahdo computer-kaygi nadu card-kii baan shaqeynayn waxaa laga yaabaa inaad aragtid ama uu ku yiraahdo qofkaasi wireless ka wala rubi shaqeyn jira hadar ma shaqeynayo marka daqday kadib ma shaqeynayo waxa laga yaabaa video card ka ama muuqaalkii dhalado kale inuu lumo waxa kale lumi kara kamerada hadduu lahaa computer ka weyn kamerada lafteeda software ka lumo dabadeed waxa dhacaysa in wixii internet ka laga raadiyo oo time badan lagu lumiyo oo internet laga baaro oo laga raadiyo oo time badan aad u badan uu lumo marka waxaa ku sahlan maadaama aad laptop ka iska leedahay marka laptop cusub lagu keeno in aad marka saa lagu keenay la marka u horeysa cusub yahay dabcan warshadii ama shirkadii baa kuu soo diyaarisay wax walba way shaqeynayaan codku wuu shaqeynayaa sound card-ku wuu shaqeynayaa wireless-ku wuu shaqeynayaa kamaradu way shaqeynaysaa wax walba way shaqeynayaan software fara badan baa xitaa ku duwan aan hadhow helayn marka saa lagu keeno waxaa fiican inaad ka qaadatid maxay recovery yacni minus backup inaad ka qaadatid backup-ka aad ka qaadatid baa DVD-ya lagu talagalay lagu duubo DVD-yaas ku qaadanaysaa meel baad iska dhiganaysaa marka computer-kaagaas uu ciladoobo ama uu Windows ku burburo ama uu crash garoobo ama uu files ku dhacaba ajaladihiin baad dib u gelisaa dib baad ku fur ugu sameysaa dabinaa waxa sidoodii hore markii lagu keenay computer-ka ay ku noqonayaan wax isbeddel ah ayaa ku dhacaya ma jiraan kamarad way maysid internet way maysid wax walba ku shaqeynaya oo baan inaad cid u geysto oo computer-ka tiraa ee tirtira ee format gareeya laba format gareeyn maayo office-ki iyo wixii kugu dubnaa dhan sidooda ay ku noqonayaan dhamaantood arintaas markaan ugu talagalay in laga faa'iideysto ardaydu ka faa'iideystaan asxaabtuna ka faa'iideysto maadaama wax markasta ay dhaca ay tahay oo ugu talagalnay in ummadoodna ka faa'iideysto bal hadda marka daawo qaabka loo sameynayo aan kugu celiyay meeshaan kasoo kiciyay start ayaad ku dhufanaysaa dabadna waxaad ku dhufanaysaa recovery re baad ka taabanaysaa haddii uu computer-kaagu kugu jiro recovery media creator dabcan wakaaad ku dhufanaysaa badhankaas yesu baad iska horanaysaa dabadna waxaad ku daysaa inaad wax kasoo kuusoo baxay inaad akhridid officer wuxuu leeyahay halkan wuxuu ku leeyahay creator recovery media ayaa kuu sameynaya and a recovery image of your computer is stored on the hard disk drive ku yaala you can create recovery media waad samaysan kartaa adoo waad qaadan kartaa from this image sawirkan adoo isticmaalaya Toshiba recovery media creator waa box kan haddana isticmaalayo kan ayaa hagaya wuxuu iga doonayaa stylus inaan raaco aan badnayn oo aad u sahlan hana u baqin oo ha ka cabsan halkan markaan eego tigto waxay saaran tahay maxay system recovery media 10 maayo media sidka nooca loo baahan yahay waxa la waa DVD 4.7 GB cabirkeedu yahay ayaa loo baahan yahay sida needs-ka ku sheegaya ama requirement-ka waxa baan ku sheegayaa ajal darto wax lagu recovery lagu qaadayo waa DVD waa 4.7 GB wana tahay 4.7 GB dabcan GB-yadani waxaan ka hadalnaa casharkii basic hardware-ka oo kaas aad ka soo faa'iideysan kartaa waxa looga jeedo GB-yada waxaan